degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo doorashada la rajaynayo maalmaha Foodan ugu soo haya inay ka qabsoonto Jubaland. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo wada qayb galeen maamulka degmada Dhoobley, waxgaradka, ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa taageero iyo garab istaag loogu muujiyay madaxweynaha dowladda Jubaland ahna musharax madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale kulankan ayaa si cad looga soo horjeestay go'aamada khilaafka iyo kicidda siyaasadeysan abuuraya ee ka imanaya xukunka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray shirkan ayaa waxaa meesha ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay madasha shirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. waxaa jira waxyaalo badan oo horaan ka hadlay oo maantana beentoobay. Marka ayana waxaan leenahay arrimaha ku wado Jubaland nabad bay ku dhisan tahay, nabadeeda ayaa la daadinin. faragelinta aad Jubaland ku haysona madaxweyne, madaxweynaheenna baa tahay, agteedna sharaf baad ka leedahay, xushmad baad ka leed, maamuus bay Jubaland ku haysaa inaad naga dayso inay Jubaland dhiig bixin. yaan kaa codsanaynaa. tan kalena waxaan rabaa Jubaland nafteeda, waxaan rabnaa si sharaf leh oo wanaag leh inay maaragtay howlaheeda iyo shaqadeeda ay u wadato. marka waxa weeye aniga hadda hadalka sii badin maayo, hadal hortayda lagu wada hadlay. waxaan taageersanahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shir lagu maamuusayay oo lagu taageerayo Jubaland doorashadeeda ay rabto inay qabsato ee dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubalandba u ogol yahay. taasaanu halkan isugu nimid shacabkii Dhoobley haddaanu nahay, aad baanu u taageersannahay, aad baanu ugu faraxsannahay madaxweynahanaga Jubaland sayidka inaanu taageerro mowqifkiisa FIFA. madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo diiday inuu qaato madaxweynahanaga diiday inuu qaato muddo kororsi inuu qaato madaxweynahanaga diiday, awalan waan uga mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. mar labaad waxaan la garab taagannahay maadaama uu diiday inuu qaato muddo kororsi aan xalaal ahayn, soona dhaweeyey doorasho xaq iyo xalaal, xor iyo xalaal ah inuu ugu dhawaaqo dowladda maamul goboleedka Jubaland, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana ku garab taagannahay. wuxuu samaynayaa faragelin iyo sharci darro fara badan. hadalladiisii hore ee uu ku hadlayay ee Soomaalida uu kula hadlayay dowrkii hore iyo midda maanta ku hadlayana way isburinayaan. Jubaland wuxuu ku hadlayay inay xor tahay dastuurkeeda iyo waajibka ay leedahayna iyada ay fushan karto. awal saasuu dhahayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana maanta waxay dhaheen dastuurkii shalay ku hadlayeen haddana ma jiro. xaggee jiraa marka dastuurka kale ee loo qoray? ma labadi sane haddaan ku jiray dastuur kale la qoray? kolley ma maqla anigu. waxaan taageersannahay dowladda Jubaland, waxaan ku taageersannahay gabar, wiil, oday, nin dhintay iyo nin noolba, hadduu allah agoodale ogolaado nafta inaan wayno moogiye, ninkii na haweeyo, ninkii maxaa nagu soo haweysa weelkaam waa walaalaheenna wey. hadday diiniya tahay, hadday wada dhaqan tahay, waan jecelnahay, waa soo dhaweynaynaa. waxaa kale dowladda Soomaaliya, Soomaaliya ilaahay naga dhigo, waan jecelnahay, walaalaheen waaye, madaxweyneheena ha noqto, ra-iisul wasaare ha noqto, kulli waa walaalaheenna, waan jecelnahay. laakiin hadday na farageliyaan guri ay ku jiraane, gurigeennan dhoobad leh ay gacanta la galaan, nafta intaan ka waynayna waa annagana waa garab dhigaynaa. taageero buuxdaan u nahay, isagaan taageerayna aan u taagannahay, shucuubteennana aan u taagannahay, maasha allah, allah noo daayo. dhinaca kale waxaa si wada jira dhankooda uga hadlay maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Dhoobley Mudane Xasan Cabdi Xaashi. waxaan taageersannahay Jubaland inay doorashadeeda qabsato, waxaan taageersannahay ururka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubaland iyo habraaca uu soo saaray ee doorashada, aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. waxaan leenahay sidaa ku socoto insha allahu tacaala guul baan gaarayna haddaan nahay degmada Dhoobley dadku dhaqana waa qaysan nahay. waxaan doonaa Xasan Sheekh, runtii waxaad moodaa qofku wuxuu dhaho inuu ka dhabay inay fiican tahay, wuxuu doorashada ku galay
سوالي هالشيسة أدوك هالشيسة أكيد محمد بالعكس إن طاقة حسن هذا القاضي وسوالي دي وسكت لي عارف إنه كوكا كنت وضع يا أمك يا تستور من اللي ويها يا لون يا حاسس شاك ولو لي ما أطلع حد مدى إنه كرتك عصاري صدح ما بالقرآن صدح ما بالقرآن ما تصوالي ما شلو حد برلمان كل وضع أقل أي صوص عارين وعصيحيين سي الشيخين قلت يا مدى حبنا يدور شوين فترة يا عارين تاس قدرنا صوالي قدرنا قلت له ويكام مقنيت خطوه ويكام مقنيت جب الله ويكام مقنيت مالك أنه من يدوان لوك أنا من يدوان عارين تارو حكيت يا بجرة مانا يا مسرين كورم كبارلمان كفترة لك يا شلي عطك قاضي ما ما مسلم حنا مسلم هاي حملة كم هاي برا ما كانت نصوري وخلي صوري إيك عتلة تاجي إيه رأي مسلم وها كان أنا ما عملنا لو قالي ما أنا كنت شرقيك مني عبد النور حي حاشي جبل أنتي في دقمة الدبلي.